halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni labaad ee xogaha tabaqdhoonka ay ka soo deedamaya sida tan iyo xarunta dalka Pakistan ee Islamabad ayaa bitinaya in duulka dhowrtada bixiya ay kala ay taaleen dadkii daadad ku salaabeeyeen 2 milyan oo taaneeyinka Mareykanka fatahada ka dhacday dalka Pakistan ayaa soo duuduuday inay ku leedaan dad tiro badan halka qaarna ku gurya beeleen darna uu daad ku jiitay oo uu handaabiyey meel daran yar heeramiskood hadaba waxoogeygan uska gaah ee uu baanka carre ee degtaartay dalka Pakistan ayaa lagu sheegay inay tahay tii ugu ballaaneyd ee ilaa amanka loo yaboho dalkaasi roobab dabeyle wata iyo daadad aan hore loo arag ayaa gugan ku dhuftay dalka Pakistan kuwaas oo burburiyay ilaa 500 oo guri halka ay ku dhaawacmeen daadadkaasi ilaa 13,000 oo qof biyahan maayada ayaa sidoo kale barakiciyay oo gabayo xadhigay 5 milyan oo madax madow kuwaas oo hawaare goobtaal iyo gagigu ka dhacayo juba daran dadka ayaa kumanaan arifo ofisaga talaabay mana jirto ilaa hadda wax laga qabtay maadaama oo dawladda dalkaasi ka awood batay isla markaana u dhaafay intay taqaanay biyaha susumaya sidoo kale isla barragoya ayaa ku yimid dadka iyaga oo nabad isaga hurda waxayna dhufteen dhamaan wixii dadku ka wal haystay ee hu haystay ee maacuun haystay ee maal haystay mood iyo noolba in mudahaba waxaa ka jiray dalalka Aasiya dabaylo iyo duufaano roobab wato oo aan raawe la xadle ka geysanayay dalalka ay ka mid ahaayeen Kuuriya, Jabaan, Shiinaha, India, Pakistan, Bangladesh, Myanmar iyo Nepal oo halkaasba kaga siman Mongolia kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan dad ah malaayiin kalena ku gurya beeleen si kastaba ha ahaatee waxay dhammaan baqaaradaasi noqotay mar ay iska eegto roob, mar ay iska eegto daad, mar ay iska eegto dabaylo mar ay iska eegto duufaano mar ay iska eegto kulayl iyo suudi iyo mar ay iska eegto dab lixaadle oo guud ahaanba saameeya dalalkaasi aynu soo sheegnay ugu dambeyn ilaa iyo amanka lama oga lamana saadaalin karo xilliga ay roobabkan iyo daadadkan ku habsaday reer Pakistan ay soo gabagaboobi doonaan ama ay dhammaan doonaan dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka bangiga adduunka ee koonfurta qaaradda Aasiya ayaa ballanqaadkan ku dhawaaqay habeen hore kadib markii uu soo gabagabeeyey booqashadiisii ugu horreysay ee uu dalka Pakistan ku tegay dharaartii sabtida ayna wadaaratay wararka naga soo gaadhaya iyaguna sidan iyo gobolka ay waayahan colaaduhu ka qiiqayaan ee Hiiraan ayaa bitinaya in ciidanka dowladdu ay la wareegeen deegaanka magaciisa la yidhi Moqorkori kaas oo dharaaro ka hor ay dacalbaneeyeen kooxda Al-Shabaab xogaha ayaa sheegaya in halkaas ay caawaba ku caweynayaan askarta Soomaaliya oo taageero ka helaya qolyaha Marya Calaasta ah ee Bacowsley waxa gadiidkii maanta la arkayay ciidanka oo dhex qaadaya magaalada Moqorkori kadib dharaaro keebka ah la isu hayay saajina ka tirsan gaasaska Soomaaliya ayaa ku tooqaya inay ciyoon muhoobiyi doonaan meelo kale oo muhiim ah kuwaasoo ku yaala jiidaha hore ee gobolka Hiiraan wararka kale laga helayo dhanka koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in gulufku ugu sii baahay meelo kale oo ay ka mid yihiin gobollada Galgaduud iyo Bay deegaanadan ayaa laga soo sheegayaa warar dhiila leh oo biniinxinaya in soorku uu meeshaas daandalayo waxaa la arkayaa duul tuuta ku cufay oo daba jaariyo la koodhaadhaya gaar ahaan qolyo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wariyalkan nagala socotaan waa Taar TV iyo isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninka la yiri Axmed Macalin Fiqi oo u dibin jaaqay qolyaha warka maangeersada ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya soo taaratay baalaleyda dagaalka ee Bayraqdaar taaba laba fiidmeerahan huudka qaba ayaa lagu soo warramaya inay garab ku biirin doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka lugta ah kula geylamaya kooxda Al-Shabaab si ay balanbaalisa ahayna dhalada uga wareebaan dagaalyahanada Al-Shabaab wararka ayaa sheegaya in 10 ka mid ah shimbiraha Bayraqdaar la soo gaarsiiyay ceelka xamar kuwaas oo cirka ka wareemi doona meelaha ay ku sugan yihiin kooxda loo caalwaayay ee Al-Shabaab xukuumadda Ankara ayaa tan ugu tala gashay si ay wax ula qabato dowladda laxooska ah ee Muqdisho taas oo aan hayn maare iyo daaqada iskaga waabisa Al-Shabaab Turkiga ayaa ah dal qaadan badan siiya Soomaaliya isagoo sidoo kalena gugalba soo carbiya kumanaan askara kuwaas oo isugu dhafan jaadadka kale gadisan ee ciidanku ka kooban yahay xukuumadda Erdogan ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka xarxaaratay jabad ama fariisinkiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay arreeda docda kale Turkiga ayaa isagu maamula hay'adda ama dekedda ceelka xamar oo ay gacanta ku hayso shirkada ay leeyihiin reeraha u taxdhiga Erdogan isaguna ninka dhuxusha dhoofsada ee Axmed Madoobe ayaa laga soo sheegay inuu maagan yahay isla mar ahaantaana ula labayo duulaan lagu eekayo ururka Al-Shabaab oo loogu geli waayay dhulka dooy ama loo garan og yahay jubooyinka xogaha ayaa sheegaya inuu Axmed Madoobe kulamo dahsoon la qaatay madax dhaqameedka qolyaha degaagagaasi isagoo kala jalbeebtay habkii iyo hanaankii loo horun lahaa duulaan lagu eekeeyo meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab
ninkan martalada ururka Al-Shabaab wax ka gudoomin jiray ayaa lagu soo waramayaa inuu helay warar bitinaya inuu madaxweynaha Soomaaliya isu gaabinayo sidii uu labada gacmood uga buuxsan lahaa magaalada Buule oo xarunta iyo guriga dhabta ah ee maamulka haatan Kismaayo Cawsada. Waxaa la sheegayaa inuu Axmed Madobe wado indhayndhayn iyo waliba u kuurgal isla jeerkaasna waxa hajada u garaadeynayo. iyaguna waxaa la sheegayaa in kalfadhigii baarlamaanka Puntland ee maanta ka furmay ceelka Garoowe uu ku dambeeyay sayax jiilaal ka gadaal markii ay iskula baxsadeen xubnihii halkaasi istaagtaagi jiray. Xogaha ayaa sheegaya in maanta uu buuq iyo qaylo ka ogaantay dergadda ay ku shiraan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Waxaa sida la sheegay mar kaliya golaha ka qarxay hadallo muriya deebaaqa oo dhex maray mudanayaal taageersan xukuumadda Siciid Dani iyo qaar aan la tusi karin oo micirta u soo faysanaya. waxaa la sheegay in la isku muruxsaday oo dirqi iyo tubaas lagu kala jiiday xildhibaano feerka isu duubtay. waxaa la sheegay in muranku gaadhay car iyo wir oo arrintu soo istaagtay in qolo waliba ay faydato oo isu diyaariso inay duulka kale u geysato. waxaanay mahadin. waxaa la bitinayaa in tala faraha ka haaday oo Rini Dubulhawd ka xushay, taa darteedna uu soo gaabtay fadhigii maanta ee baarlamaanka Puntland. arrinta ayaa ka soo tolatay tuhun xildhibaanada qaar ku dureen dowladda Siciid Dani, taasoo lagu eedeeyey inay wax badan isdhaafisay isla jeerkaasna ay luusatay lacaga tiro badan. wariyalkaad nagala socotaan waa TR TV, waa iyaga iyaalahooda. waxaa la sheegayaa in axadkii la odhan jiray Jonathan Star oo ku magacowna aasaasaha dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ee Hargeysa uu qaatay diinta Islaam la yiri, waxaana shahaadada loogu qabtay baa la yiri mawlac ku yaala dalka Faransiiska ee Maraykanka. dadkii masjidka ku sugnaa ayaa markii uu rumeeyey ilaaha weyn, sidoo kalena uu diinta Islaamka ku soo biiray, waxay ku dhawaaqeen ilaah baa weyn. haddaba dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo ku yaala duleedka Hargeysa ayaa muddo lagu eedeynaya inay fidinayaan dhaqanno duulimaad iyo weliba halisba ku ah diinta Islaamka, kuwaasoo sidoo kalena ay dinaagtoodu xun tahay. Jonathan Star ayaa la og yahay inuu muddaba u jeebaysan yahay mid ka mid ah aqoolyaha afloosada leh, kaasoo dabagal iyo raadgur ku sameeyey qaabka ay u shaqeyso ama ay u hawlgalaan macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Abaarso. wariye Cabdimaalik Sheikh Moose Culdoon ayaa u xidhan axadkan maanta isla soo taagay inuu qaatay diinta Islaam la yidhi, taasoo dadku ay ku faaleynayaan baraha bulshada. dadka qaar ayaa isla dhex marayay inuu ku gabanayo diinta Islaamka si la mid ah ninkii gaalka ahaa ee la odhan jiray Richard Burton oo la baxay wadaad la dhaho Cabdilaahi, isagoo wax ku soo bartay Sacuudiga, isla jeerkaasna dadka ku tujin jiray masaajidda ku yaalla Saylac iyo Berbera. waxaa la sheegaa in gaalka uu qabtay nin awliya ahaa oo Soomaaliyeed, lana odhan jiray Guuleed Xaaji, kaasoo markuu salaamay ugu halceliyay gacanta islaantay ma ahaato Islaam, taasoo keentay inuu cararkii kaga baxo Berbera oo ku laabto halkuu ka soo hangagaaray. si kastaba ha ahaatee, lama oga inuu Jonathan Star cafis u fidi doono lana sii dayn doono Cabdimaalik Sheikh Moose Culdoon oo dhowr guuh u laba dibleysan isaga awgii iyo inuu tiisa ku cayuuqi doono. ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. ma tahay qurbajoog? hadday ha tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. dir waqtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga, ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. marka ugu horeysa waa kuu firi ama waa bilaa khidmad. soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guuleysa 250 euro. warkeena labaad intii aynu gudbi doono daawada, waxaan idinka tagaynaa intaa waranay. waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti. sariiflaha isku beddelka adeega danabaysan ee saadiyey dahab ee Qadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg kufan. hadduu shilinku kaa galay koorti iyo aleenada ilaa laysma hawle, Qadaafi uu kula diid. aleenka saad waxaad ka sarifanaysaa 2.30 koob iyo 13 iyo 30. haddiise gambooyinku kaaga jiraan ii dahab, waxaad ka gadisanaysaa 5.60, 4.40, 3.70, 7.60. Qadaafi Money Exchange. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.8 afargees ama 8.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.